بسم الله الرحمن الرحيم كسو دو هذا موقال كان حيقا كورسدين ادو برمي برو وحان كوخادن دونا موقال كان إن شاء الله Audio and Essential Sound مركو هوري سو حربنا وحان ربعنا إذن شيغو موقال كان ماشي على وجودين وحكوكوين هاي موقال يعود كيسا ويسوطا مركا ربنا إنا موقال كان عود كان كجرنا عود كان عنصار نوحان سمينينا رايت كيك عين لنا وحان لنا Unlink Unlink دا محيو تاين تاي موقال كيو حكا لقادي عود كيسا وصل السعودي كدب هادو حانسي كوني او دليدينا مقالكي ام عودكي مقالكس لسعودي ديل ايان لايه هاي كدب وحان ربا انا سوغشو انا سوغشتو حان ربا عودكالي موزيك مركان فرو عودا ايالو حاو جيدين قابكا ميشان سوغشين واس شاكني سيدوكا لادو قلريو كو يالن امكا الكمبيوتر كغميل كا يالن دابر كيلك اياد ميشس لايه هاي وحاسو قايزا عودكا كدب اوبن اياد لايه هاي مركا اوبن دايه كدب دراك انتروب ايا سمينيسا وسو جيديسا كدب وحا هوسكينيسا وحلو يقانو مقال كوستيسا كدب أن دقيسنو أو أن دهنو بلي سا أجيدين با عدك وحاو أهاكاس عدكي أن هادا أن سو قادني أم موزيقا هادا أن سو قادني هادو موزيقا أو باهانتاي أذي أي يقانو قابكا مركاس أوروبتيت يسيدا وحاسميسن كرتيت أذي مركاس كوتالا codkan hadda soo qaadmo xaloo yaqaan background ayaa loo yaqaan background ka ayaa loo yaqaan background music background waa muusigid gadaal ka soo yeeris way marka rabno muqaalkan iyo codkan inaa is waafajin ama kale aan jinjin ka dhigno xasmeeyaa calaamada muusiga waxaan geynaa muqaal qibti dambe calaamadaas markay ku soo baxdo odankan si socoto bidix tartiib u soo jiisa ama kale hadii ka taab qaabkii hore soo marnay ina falaarta ameesh geystid waa aad dhahdid control key ama ajartid haddu xarbna muuqaalkan inaan ka jarno qaar ka mid ah manda muuqaalku aad u dheeryahay qaar ka mid aan ka jarnayna waxaan qaadinaa calaamada play hitka kadib meesha markaan dhigno waxaan leenahay control key waxa wajigan hadda markaan jaray waxaa jarmi oo kaliya video codkii ma jarmin sababta ay codka gooni usoo gelin video waa gooni yaani unlink waa labo tii kala baxsin yihiin primer buro halkaas meeshaas madawga shaashadu wuxuu leeyahay wuxuu markaas yaani soo bandhigo هذا موقعك مركان جيس وجيد فيه وحا مودوسا إنه ماشي دافعي قابا أسوك أنتو حاسمين سرايات كريك ريبلي آيات ليه ذا كدب دليت أسا أسكو معنا موقعك هادي أنا أسكو دي إنا موقعك جارنا هادا نقونا يو جرما يا مركا مربنا ربنا أيو حاربنا لابدا هاد ميد بقونا يو دليدنا فيه كانوا دليدنا كانوا دليدنا لكن كنت لازب لي سوء علي وحاربا هالمر لبوض إنا أسلا جارو وحاسمين يا لبوض هالمر وحاسارنا هيلات موسكا وكسارا أم كنت لأيه لأيه هاي كدب وحان كينا علامات الموسكا هم كلا بليهيتكا وحان كينا ماشي عرب انا كجرتو كنترال كي يعني ليه لابوصا سوكو بحي كدب لضانا هيلا سارنا واسك الدليه ده ساسن وكو الدليه دي وهات جيز جيسو مركا جيز جيس كدب مقالكا يا هاي استعاد مركا بليه ده كدب مقالكا وكو ييرا مركا انت هان سميو او مقالكي جي او فيديو جي يعني مقالكي انا عربي اسوا فوديو او ان كينا ماشي عن سوك دكتو يعني هدو هذي خصيصا قابكي مركا ساو هبيسان لهيد هذي كوتالا meeshan u jeed marka traki sidan waxa waa inta track asoo gashkirt ama inta music asoo gashkirtid haddii wax soo gashkirta ila music kadib ku ogolaanay haddii arti inaa wax badan soo gashkirt waxa leedahay right click kadib waxa leedahay add track marka arti inaa ku soo dirtid cod kale add track meesha koranta ku dhufanay kadib soo ku soo dirtay fiiri check automatic ah oo soo dirsay madaxa sidii xoo hada waa afar noocaas ay u soo dirisa ila inta arti ay markaas dalbanaysa hadii oo ishee codad badan ay meesha ku yeelan okay add track ayaa leedahay kuu soo darsama inta aad ku soo darsan kartaa control z aan dhaho si u delete man sidoo celina saddex ay meesha ku yihiin ku muuqtay hadda marka control z bis xarwa marka codka hadii lacalaha meeshan uu yaalo hoos ah laba qab ayaa kor u geyn kartaa meesha score hada codkan hoos ayuu yala u jiida muqaalkan kor u yala marka kor geynaysa oo kale inaa muusku ku qabato ku jiidid video hoos geysid sida hadaan sameyn doono soo qabo jiid video hoos geysaa soo geyn kartaa sidoo kale waxa ku geyn kartaa inaad daawatid calaamada alta kadib aad daawatid calaamada flaarta keyboardka xeebta kor flaarta kor u jiido inaad daawatid adoo alta haya hadii aad mac isticmaalaysan option aad qabanaysaa saas ayaa labaas qaab u geyn kartaa jidada yugo samiihin labaas qaab ayaa loo geyna marka waxaan rabaa taabyadan kor ku qorno sa u jeedid audio iyo color iyo beesh ku qoran
audio ayaa ka dooranaysaa. Marka audio doorto kadib, waxaa ujeedaa waxaa kusoo baxay interface kale cusub oo codadka aan ugu talagalnay, meel codadka laga gaabinayo iyo wixii la habeynayo. Muhiimadda ayaa tahay marka meeshan u imaanay in aan ka doorno waxa loo yaqaano essential sound. Meeshaas geeska inaad taabtid essential sound, markaad taabtid waxaa ujeedaa bukosyada hoos ee ku qortay dialogue, music, effects iyo ambience. Dhammaantood waxaa loo talagalay in muuqaalka codka saaran lagu habeeyo, lagu qurxiyo. Waxaa jira codad qaar oo muusigada kale ee codka ku saarna markaas ku qiimeyn doontaa oo wax ka bedelaya, sida qof telefoonka soo hadlaya ka dhigi kartaa, qof radio kasoo hadlaya ka dhigi kartaa, waxaa ka dhigi kartaa qof oo meel qol camal kasoo hadlaya, saarta codka u sameysan kartaa. Marka waxaas inta kaabinna taabyadan caadi isaga xiraa kuwan ku qusanyaadi taabyada, markaasaan isaga xiro. Haddii akabas meesha waxaa leedahay window tag, window markaa tag kadib waxaad fig saarnaysaa essential sound-iga. Markaa saartid kadib wuu kusoo darsamaa, taabka wuu kusoo darsamaa. Okay, kadib waxaad sameynaysaa hadda wuu kusoo darsamay meesha ujeedaa dialogue-ka tagamka. Markaa meeshaan furo, waxyaaba fara badan ay ku kooban yihiin oo meeshaan ku jiro. Hadda ujeedaa active maaha, sababtay tahay muusiga ma ii doorna. Muusiga hadaan doorto fiiri, active ayuu noqonaa. Dalu dooro meesha default ay ku qoran tahay afuray, waxaan dhan waa meesha wax ka bedel lahayd. Meeshaan hadaa furtid waa meesha codkaa ka dheeray lahayd, adigu codkii dheeray, meesha codkii wixii ka gaabay lahayd. Dheeraysa dawrtid, gaabas dawrtid, waa meesha ka adeegsan lahayd. Waxaan dhan waa lagu habeeyaa default ay fur. Meesha default markaa furt fiiri, intaan oo dhan effect ayaa ku jiro, waa breaks diyaarsan. Black inis oo diyaarsan waay. Waxaan dhan mid kartaa ka dhigi kartaa marka markaad codkaa midka uu saameynaya ka dhiginay saa ugu furtid mid kaarta ka dhigo. Waxaan dhan midka aad markaas ku saameeya ama mid kaarta aad markaas ka baxsan kartaa qaybta kale. Haddii oo aad kartid inaad ka baxayd clear-kaas aad ka leedahay qaybta kale markaa furno, ujeedaa asana intaana ku jirto. Kan active ma figa meeshan sareysa uu active u noqdo. Waxaan dhanaa dhuu codkaa markaa codka soo gashtid asaameyntiis arkay, baraatikey hala sameeyo. Waxa waaye ku celcelis bis uu u baahan yahay. Mid kasto codkaa wuxuu sameynayay wixii kaga ciyaarmoon meeshaas clear iska dheh, clear audio uu baxay, ambiancin waa la mid. Dhammaan defaultigaas ay leeyihiin premier pro. Marka waxyaaba niidaa kusoo dhaca ku sameysan kartaa codka meesha ka bedelay iyagoo default ah. Muhiimadda ah marka inaad cod soo gashi kartid, codkaaga codan ahayn inaad saari kartid, inaad codkaaga aad qurxisan kartid, intaas ayay muhiimadda ahayd. Waa ku mahadsantihiin si muraajaca shilka. Khayr ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.